hay'adda maamul wanaagga iyo musuqmaasuqa la dagaalanka Soomaaliland oo maanta xafiiskooda kula hadlay telefishinka Star ayaa ka warbixiyay hawlaha shaqo ee ay qaranka u hayaan, kuwaasi oo tilmaamay in ay ku jiraan waqtigan kala guurka ilaalinta hantida qaranka maguurtada ah. Waa kale oo ay sheegeen in ay ku guda jiraan sidii ay u kaydin lahaayeen hantida qaranka islamarkaana aanay jirin dhaato luntay, iyaga oo sheegay in ay la shaqeynayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliland oo doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi, Injineer Axmed Jaamac Maxamuud gudoomiyaha hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga oo ugu horeyn ka warbixiyey arrimahaasi ayaa waxa uu sheegay. Sidaan u shaqeynaynaa runtii ka hay'ad ahaan ama ka commission ahaan waxaanu imika xilka la wareegnay muddo ilaa 6 bilood ku siman. 6 bilood maadaama de commissionkuna uu jiray muddo dhowra oo 7 sano ku siman, 6 bilood waxaanu runtii kusoo beegnay xilli doorasho oo kala guura. Xilligaa kala guurka waxaanu anagu markaa ka hawlgalay, bal sidii roolkii aanu kulahayn commission ahaan inaanu buuxino oo ah ilaalinta hantida qaranka nambar 1, maadaama isbedel dee soo socday oo madaxweyne la dooranayay. Isbedelka waxaanu markaa ku astaynay ama aanu dee raacnay qaab aanu bal runtii u rajiis garayno. Waxaan horeed qarankan aynu u lahayn oo ah rajiis garaynta hantida qaranka, hantida qaranka oo ah hantida guurta iyo taanguurin. Waanu runtii nagu yar rafato oo dee waxaan u tagnay xafiisyo aan runtii waxay hayaanba aynan u rajiis garaysnayn oo habac badan idi jiray. Waanu markaa alxamdulilah ku guuleysanay, waanu soo dhammaystirnay. Dhammaystirkaasu markaa maxay taraysaaba dee su-aasha imanaysa, waxay taraysaa oo ay koobsanaysaa dee marka xilwareejin timaado oo wasiir hore tegayay ama mas-uul hore tegayay waxa uu qaranka u hayay ee uu dee aanu soo rajiis garaynay baanu la hubinaynaa gudbinteeda si aanu wax isdaba mari meesha ka dhicin. Markaa xilwareejintaasaan wax isdabamarinay dhicin, waxaanu markaa runtii dee diyaarinay qaabkii ama wasaarada ama hay-adaha dowladdu aanu xilwareejintaa uga qeybgeli lahayn, annagoo sidana dee dhaartadii aanu soo ururinay wixii xoga annagoo sidana dabeedna qaab form aanu annaguna qayb ku leenahay inaanu witness ka nahay ama aanu dee goobjoog ka nahay caddaynaya waxaa la kala tirsaday inay wixii saxaa yihiin ama ay noqdaan waxaan sax ahayn oo aanu halkaa dee ku joojino in xilwareejintaasu aynan weli wax ka dhiman yihiin oo aan la kala seexan. Qaabkaas baanu imika diyaarinay haddii Ilaahay ka dhigo. Biidmillah waxaanu rajeynaynaa inay wax waliba sidii sax ahaa dee ay noogu dhammaadaan biidmillaahi tacaala. Geesta kalena mas-uuliyiinta gudoomiye ku-xigeenka iyo xubno kale oo ka tirsan hay-addaasi maamul wanaagga ayaa iyaguna ka hadlay arrimahaasi musuqmaasuqa iyo la dagaalanka hantida maguurtada. Waxaana ay yidhaahdeen sheego ummadda Soomaaliland inaynu la jaanqaadnay adeegyada cusub, inaynu nahay e-government ama aanu isku ku dadaalnay inaan abuurno, oo waxaana ay yihiin record maaha sanadka soo socda, maaha sanadka ku-xigee, boqolka sane ee soo socda ay rikoor yihiin inoo yeela data inoo taala. Xogta aanu ururinay, waxyaalaha aanu qorsheyno waxa weeye waxyaalo haddii loo baahdo 3 sano kabacdi rikoor ku jiro la helayo. Waana muhiimad aynan hore u lahayn, haddana aynu bilownay ayna tahay maadaama aynu ku jirno 21st century qarniga 11-aad oo ah e-government casriga cusub technology-ga inaynu faa'iidadiisa baranno, inaynu isticmaalo. Jaamacadaha ardayda ka baxaysa qorshayaashaasoodna waxaasoo dhan waxaa muhiim inoo ah inaynu data ka samaysano. Datooyinkaasi waa kuwa aanu abuurnay, waa kuwa aanu doonayno inaynu ku shaqeyno, waa kuwa aanu la garab taaganahay dowladda cusub inaan ku garab siino. Waxaadii komishinaer ka tirsan komishinka maamul wanaagga. Intaa waxaa ku dheero aanu ka shaqeynaynay muddada kala guurtada ah waxaa jirtay wareegtooyin uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wareegtooyinkaasi ku saabsan in ay ciidamada qaranku ay dhexahaadaan, in shaqaalaha dowladdu ay dhexahaadaan, in maqaran certificate qaranka jadwalkii komishinka doorashooyinka u sameeyeen ay mataqaana ay ku shaqeeyaan. Marka waxaasoo dhan waan monitor garaynaynaa. Sidoo kale waxaanu monitorka observation ku sameynaynaa ama aanu indhaindhay ku sameynaynay
doorashada ka hor intii doorashada lagu jiray iyo doorashada ka jir xogahaasina waxay dalka anfici doonaan khaladaadkii dhacay ama khaladaadkii yimaada xilliga magaraasa doorashada lagu jiro haday tahay inay marka doorasho dambe timaado in laysan leen ama cashar laga barto oo markaasi noqoto mid laga digtoonaado waxyaalaha soo socda marka hawshaasina waxay ahayd hawl culus oo lixda gobol aanu ka soo wada qabannay oo ay lixda komishaneer dhammaantood guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka iyo saddexda komishaneer kaleba ay gobollada dalka safaro dhaadheer muddo dheer ay ku joogeen taasina waxay ahayd hawl muhiima oo mataqaanaa in la hubiyo in mataqaanaa degretooyinka wareegtooyinkii madaxweynuhu in sideedii ay u shaqeeyeen taas ayadna muhiim ahayd. محمد حسين شامع ستار تي في هرقيسة.